الله يذم ركيه يسود وهذا وحسود وين إن شاء الله تعالى شيخ أنا قالق أني وررنا كروها إن شاء الله تعالى شيخ نسود وين وحويان ميشان تذكير عن لقب صدي والدقي وحبيبي مدننا مرك شيخ مرتين وآه مرك شيخ ندقي سين بإذن الله تبارك وتعالى شيخ وررنا كرو دان هاي كسود ونكر السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه وخليله المبعوث رحمة للعالمين بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون اللهم اجعلنا منهم وفيهم ومعهم يا رب العالمين أما بعد فقد قال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم لن يشبع مؤمن من خير حتى يكون منتهاه الجنة أو كما قال صلى الله عليه وسلم الحمد لله إلهي ماكو حمدنا مره رأي مردا بابا قرآنك سورة أقوين وسورة الفاتحة بعد البسملة أيدنا وحي كبلا بنتاء الحمد لله رب العالمين آدم عليه السلام مركي لا أقول لقو أفو في الروح ده روقي أهر يا نبي آدم أفكي سكسوا بحي وحوها أهن دي صدي لأن مركا سويري الحمد لله أهل الجنة هم مركا جنة أي قلان وحي أرندونا وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين أهل النار والعياذ بالله أياك نبنك قيام مرك الله قد قاجي حق النار تلوض قاجيو أياك لفتقوق وحي أمها نقدونا إلهي عد قيس وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين labada qolo qolada jannada loo dhaqaajiyay iyo kuwa naarta xageeda loo qaaday intuba wax dhihi doonaan ba ilaahay yiri alhamdulillahi rabbil alamin dadka jannada xagooda loo qaaday fadliga ilaahay bay ayay ku xamdinayaan ilaahay u naxariistay jannadii ku deeqay ama qofka ahla naarka naar buu u socdaa ayaa muxuu ku xamdinayaa isagu waxa la yiri isaguna wuxuu ku xamdin doonaa ilaahay cadligiisa marka innakuna ilaahay mar walba inaan u mahadnaqno waa cibaado afdalu dhikri laa ilaaha illa allah wa afdalu ducaa alxamdulilah xus ilaahay caza wajalla la xuso waxa ugu fadli badan kelmaddaas inaad ilaahay mar walba ku xusto laa ilaaha illa allah mahadnaq ducaa ilaahay la baryo oo ilaahay la baryo wax la weydiisana waxa ugu fadli badan buu nabigu yidhi inaad tiraahdaa الحمد لله هذا مر والبا نغطا أدون مهن غاية نعمدنا ويكو زيادة وقو بالحمد تدوم النعم
وبالشكر تزداد النعم هذا ان الهي امه نغنا مر والبا ان الهي مر والبا عرب كنا كو هينو نعمه ان هي سنه وينو دائميسا وهذه نبينا عليه الصلاه والسلام حاكمه مر والبا نبي الهي امه نقاي ادعونا عنو الحمد لله الذي اطعمني ورزقني من غير حول مني ولا قوه برجري هذا جيف كسوكعه الحمد لله الذي رد علي روحي وعافاني في جسدي واذن لي بذكره ادو ماركتاني وماركتاني سو ارك ماركتاني ادو بيت المي اما حاجه وسوغتو وغفرانك ابو نبي اورنجري عليه الصلاه والسلام وفي حديث اخر الحمد لله الذي اذهب عني الاذى وعافاني ادو قف دباتيسن او مصيبه اي كو دحداي او ابتلو به حدو نبيغو اركنا و خو اورن جيراي الحمد لله الذي عافاني مما ابتلى به على كثير من عباده وفضلني الى اخر الحديث الى ما ركتان اي نعمهي اي ما ركتان بلايداس يا مصيبه ددك بدن كو دحداي انيغا ايغا الىليي اي خلق فرب بدن او سمينا ايغا فضلي ايا مهلو نبيغو اورن جيراي عليه الصلاه والسلام يذكر الله إلهي بالنبي وحس جري مر والبا لأن ذكرك إلهي وصدح قيبود ذكر القلب هي ذكر الجوارح هي ذكر اللسان ذكر اللسان وكان عربك ويان بركات هذا سبحان الله عربك إلهي عز وجل كحسته مرقات راد الحمد لله عربك إلهي وقمها النقضي مرقات راد لا إله إلا الله عربك أجبد إلهي كو وحدي مرقات راد الله أكبر عربك أجبد إلهي كو ينيس وذكر اللسان لا حول ولا قوة إلا بالله ما كمده كنز من كنوز الجنة وأخذ وكنز الجنة دحيا لبو نبي قولك المدرسة إبراهيم عليه السلام إبراهيم الخليل ayuu nabigeenu ku soo maray toddobada samada toddobaad korkeeda waxa uu ummadada salaana iga gaarsii waxaan adu sheegtaa arlada jannadu jannadu dhulkeedu waa dhul banaan oo in la beertana ma aragtana ku fiican dhirta jannada ku taalana waxa lagu beeranaya subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar adaadi ma halkaas ka fadhiisato tirada subhanallah gharsun fil jannah جيد بجنة الله أكبر يا لا إله إلا الله مركات رياديد غرس في الجنة والله أكبر مركات رياديد غرس في الجنة جيد جنة كوي ألب نبي قد عليه الصلاة والسلام فرس كفردها أقو أرد دير يا ننك فوشنة وطا هر كي سدمين ما يبو نبي قد حدو بغل سن وها سردنا وجيد جنة كوي ألب ألقو دير يا أذيك أيها المؤمن أو تسبيح يا تحميد يا تهليل يا تكبير أتكب يا رتي وظل ممدود وكي لا هيك شيء في سورة الواقعة وهر لفذي ويا ما إلى هيك الجنة هر كذي جيد هيك فرس كفرس فرس لفو لفرس كأور الدارية بقول صن أيها صر ضيا أبو نبي قد عليه الصلاة والسلام من الدمين كريسان أبو نبي قد كبح كريسان فحن لقو بيرنا يا وتسبيح لاس من صلى لله ثنتي عشرة ركعة تطوعا غير الفريضة بنى الله له بيتا في الجنة أو بني له بيت في الجنة لبي يتبرك عضوض الصناء وفق مالك تكذب نبي قد عليه الصلاة والسلام أقل أيام ركتان جنة الله قد سيا أقل كجنة الله قد سيا إن تول لأجيهي إلهي بحجمك سي قياستي سقرنكرا لبي يتبرك عضوض نبي قد شيئا لبي يتبرك عضوض والله ودار كعضوض الفجر ككهر الرئيساء يا أفر ظهر ككهر الرئيسة يا اللبا ظهر ككدم بيسا يا اللبا مغرب ككدم بيسا يا اللبا عشاء ككدم بيسا لبي يتبر كارك عدد غفك مالين والبا لازمة والرواتب أيا الليل هذا إلهي عز وجل أقلب جنة أول سيئة أقل كأدوية أقل هذا أدوية بني آدم بعد الساعة إجنير عمالين بكون سيئة لكن أقل كجنة مؤمن كإلهي وجود دياري إلهي بكون دياري وحقوق لسه كن فيكون
عمر الفاروق رضي الله عنه أيا يري قصر جنة كويا لا أيا جرى قصر شم بغلو الباب ولا يهي ولا غلو الباب كقف مؤمن كوكو هاكا غابا وحا وجو اكتبوا لشن كون او حور العين والله 1 مليون يا شم بغلو كون او حورايا أيا هل قصر او جنة كويا لا كوحا رئيسا مرقاس عمر بن الخطاب أيا لو يديو لو يري قصر قاس عمر الفاروق ما النبي بهلي دونا مرقاس عمر ها ها النبي دون ويهلايان لكن صديقين تون ويهلايان بويري قصر قاس وحا لوغو تلقلي الأنبياء عليهم السلام مرقاس النبي قبر قيسي قعان تكوفي قوي حويري هنيئا لك أيها النبي نبي محمد وقصر قاس وانكوها النيي هذا أبو بكر قبر قيسي بوفر تكوفي قوي حويري هنيئا لك أيها الصديق قصورت انت عليك صديقين تون ويقلي دونان هنيئا لك أيها الشهيد وأن لك شهادة يا عمر مرقاس ويري ولي بقصر قاس كوا شهادة قعانت عدوك كل انت إلهي درتي اللو دلينا ويهلي دونان لكن عمر وأدق الشهادة هل كيد كهلي دون تابو يري مال انت انت كدن بيس عمر بن الخطاب وحو بلابي إنو كدو عايستو يرادو اللهم ارزقني شهادة في سبيلك ووفاة في بلد حبيبك إله أنك شهادة يقو أرزاق شهادة إن دين تادو أدنتو وقعان عدو أن كل انت إله إيرد بيراو يقو أرزاق ويقو ديق ولي بلدك حبيبك أنك وجوغو إله إسيبو يري مرقاسا لقو يري عمر من مدينة المنورة ودار الخلافة وعدلق إسلام كميل والبقوق قاري ميات شهادة أدقو أدكسو قيسا مرقاسو لله وقادرين إسيبو يري أبو لؤلؤة المجوسي عبد المغيرة بن شعبة كي مديها يبرها أسمين جري أي عمر الفاروق رضي الله عنه سقو صلاة ديس فجر كجرة أي مديق لي يبالي انتو قداش يسوتا مركو عمر لولك كود عاي أي ود أي إدي لي أي مديد إيقلي إيش يقع مركاسا لقود أبو لؤلؤة المجوسي ولد إمارة تاني مغيرة بن شعبة أدون كيسي مجوسي قهاية دبعابت قهاية برها يقول حدد إيا سيفها iyo gaashanada u sameen jiray kaabaad maaragtana ku dulo isagayna waan hayna markaas uu Umar yiri alxamdulillaah marba hadaanan gacan muslim aanan ku dhiman oo nin majusi iyo mushriga gacantii samaanta aan ku dhintay waatan ilaahay weydiistay buu ku yiri waatan ilaahay weydiistay dadna Umar marka u dheelmaday markaas aan u miir daboolmay markaas si walba marka loo taabtana jirkiisi waa dhaqdhaqaaqaya لكن هذا المسوع علينا يو وأمير المؤمنين دردارا بالغ الربع وديك بحي دكتور هذا عصر ما أنت هناك وأنا هيسن أنا يسوق ما هيسن أنا كمر كي وقف كمر كوشل وقالوا أمبلاس مر كي بلب بوده ودكتور بلجين يا بل أمبلاس كده حد يسال لقى يا أبا هذه وديك كسر على مر كي وديك جوجين الله سمعيو ambulance dulka socodana uu jiraa ku hawada socodana uu jiraa diyaarada waxa jira iyakuna hawada maro oo lagu leeyahay waa ambulance wala iibso wala kareysta Umar al-Faruq radiyallahu anhu dhig dhig baxay isagu naxmadan maanta anagu aan haysanay aaladkan ilaahay noogu naxmeeyay dhinac walba ilaahay uu naga dhigay ma haysanayo ku samankooga waa samankii awrta iyo baqasha iyo dameeraha iyo lugta la adeegsanayay waa samanka qofku haduu helo هل وجبت بعنتد عون جري وزمنك قفك ما ركتانا يحدو أقل كيس أون نقضو أقل عريشة وما ركتانا إسقى أون قرية وإله يقوم هدين أيوة يا زمن كاسي أركاسا سي والبلا ولا حل يا أمير المؤمنين يا أمير المؤمنين نمبا يمدوي لي أنا قا عمر كحين يا إيد لافبولي الصلاة يا أمير المؤمنين الصلاة الصلاة يا أمير المؤمنين يا أمير المؤمنين صلاة دي باتاغن يا أمير المؤمنين صلاة دي بقعد هل مركل يا عمر إنها أنتو صداوك لقادي بكوري آه بودا إنها حق ولا حظ في الإسلام من ترك الصلاة ها صلاة دو حق إلى حي نقول يا حي قفك صلاة كتقين دين تي إسلام كن نصيبكم اللي بقول قفك أصي مركزو أنا ما توكدي مركز سالو ركعات بتوكدي لكن ركعات بكو هدم بالقولي ركعات بكو هدم مركزو حدي ندنا أو دعي فدغا او جيفا او خدي حدنا او مير دبول او سو كعي ما توكدي ما يمتوكن حدنا او كعليه ما توكدي ها وا توكتي با لغو يدي مركا الحمد لله الذي اعانني عليها
إلها وحن كو حمدنا يا صلاة داينا دمجتر إيقو عاوية با مهند بويري أمر كإلهي بل هلك أكتاقنا إياك إيقا شهادة واتاس صدق الإخلاص عمر الفاروق إلهي مدينة المنور إلهي شهادة كسية مرقا قصور با إلهي جنة مؤمنين توقود ديار يا قصور رقا مؤمنين تا يا قبلها مؤمنات كا هوين الدقاء نبي قوتمد عليه الصلاة والسلام مرقا بيتر يا رسول الله اسلام يا رسول الله بل جنة إيقا شكاية بكتر جنة مشتقض وهي شوق الجنة مرقا يدا نكجرح مرقا بو نبي قوكور اسلام دقاء جنة مقل يسبوه وين نحن أقل كذيب يكون نقطي أويدي مرقا بو نبي قال الله شكاية لقول يا رسول الله اسلام تيه بلايه دقاء حيدة جنة كوي دي سي إيقات كتر اسلام دقاء جنة مقل دونتو way oo yeesay aqalkeedii bay fadhiday nabi allah markaa bu nabi ku u sheego oo waxaad ku tiraadaan iyadoo daadaas jannada gali mayse iyadoo inay yar oo soddon jir laga dhigay bay jannada gali doonta ku dhahada bu rasuul ku yiri inna ansha'nahunna insha'a faj'alnahunna abkara urban atraban li ashabil yamin shabu qaf noqonaya markuu jannada galaayo dadoo gabowba jannada ma galeysid adigoo murugaysana jannada ma galeysid ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين بين هيلي الباب كجنة مركي مؤمنين تو أي جوك سدان وحلي وحي أمراض قلبك كتع اللغة أوردن حسدك إيا بغدك إيا شيء مارك تاني معصية جعيلك إيا غفلة إيا مارك تاني عداوة إيا عرب بندة صفاتك حنحنة ذميمة تموقتا يتدن إتداخلك لبضبا هل كالباب كجنة قفك مؤمنك لك قرب يا جنة قفك وحو قال يا isagoo caafimaad qaba ayuu galayaa isagoo soddon jir daadiis lagu soo celiyay buu galayaa isagoo maaragtana qaniye buu galayaa isagoo loo bishaareeyo nolol daa'ima buu jannada galayaa idha dakhala ahlul jannati al janna yunadi munadin bi anna lakum an tahyaw fala tamutu abada wa inna lakum an tasihhu fala tasqamu abada wa inna lakum an tan'amu fala tab'asu abada wa inna lakum an tashubbu fala tahramu abada يا أهل الجنة خلود بلا موت ويا أهل النار خلود بلا موت والعياذ بالله مؤمنين تمركز الجنة أي قلان أدون قد شهد أعمال بالله ما دن أعمال صلاة دي سيبو أركا يا وحي وقبتي أذكارتو سميبو أركا يا وحي الله إلى حي وقد ياريي سنه تكن يا وحي كوها ليبو أركا يا صدقة دو بحي وحي كوها ليبو أركا يا مسكين دو حسي وحي كوها ليبو أركا يا جنة أيا إلى حي تسنى يا نعيم تيدي markaas qofku xanuunsanaya afar shay buu qofku xasuusan geeridii buu xasuusan gabowgii buu xasuusan buqtaantii buu xasuusan baahidii buu xasuusan murugtii buu xasuusan xagga ilaahay baa dhawaaq ka iman doona oo la oran doona ahlal jannow maanta laga bilaaba jannada dhexdeeda waxaad ku leedihiin nolol dhimashada dambe aanan ka dambeyn insha allah dhahada qolo insha allah dhahada allah inaga dhiga kuwaas adduunka waa la dhintaa soomaa فقير كو اوديمان غني كو اوديمان مدح دو اوديمان ايان مال قبان كو اوديمان دل يرد اوديمان ايان دمش مال دمش تعلق سيو روح حيسن با دينا دمتا ميز كو سارن بي نول الوحا ليدي هين دمش دم بان لحين ثم عافي ما تقب حنون دم مجرى ايو خلاص ما بكون إنسان كادون كقفكو أنت أويري هاي وحال لقاه بينه عاف ما تقبه لكن 45 50 مركو قاعد هدي توله كل ببلون بسود بعيا قفك أرجي بسوق قابن مقال كي بسوق قابن قوة دي بسوق يران كل بدن عبا لقاه قابن مركز قفكو إيش إيش شيء غرينا يقول لي كرب لقى بارا سكر إيجا بارا ملح إيجا بارا كوليسترول إيجا كوليسترول إيجا بارا محي كلا إيجا بارا وس بارا يا مركز قفكو كنتون هدو قاعد هدي توله أنتو dhalinyarada yahay qofku ma xasuusta waxa soo dhan laakiin 50 haduu gaado wama fuuqa 50 haduu gaado haddii tola waxa imaneysa xilligi ay yiraadaan waa inaad qofku xilliga is ilaaliya jannada dhexdeeda xanuun dambood ka baqaysa hama yaraatay ma bajiraba ma dhimanayaan mana bukoonayaan mana baahanayaan tan camu falaa tabasu abada
نعمد أدونك قف الله جاي بعدين كزوشو كي ما أنت فقير هذا الله جاي ببرين ونقض مال قبين غنية كي ما أنت غني جاه وحصور قلة برين ونقض فقير كي ما ذا هاي ومدو دبي عيسى الله جاي ببر الجيل كي الله تحاب الله حلو كي جيل ككجرة وحصور قلة إن لقديك مارك تاني بقر لقديكو تلك الأيام نداولها بين الناس ولا شيء أدوية وصدا ويا وصداس وأنا لو جبي جيكو ذا غرغرة سوى غرغرة علي بن أبي طالب قال له سف لنا الدنيا يا إمام علي أدونك بالله سفه قال له رجاس الدنيا سف عن بأوي غنين يك ما أصفها بكويدي أولها عناء وآخرها فناء حلالها حساب وحرامها عقاب بودي حان الدنيا كل سفه يا بودي أول كده وتعب قف كستو أدونك جوا ما أنت ودالني دالني رضو ودالني هي وقبله ودالني هي ووالدته ودالني هي وهو ودالن تهي وإلمها يربى دالن وكي تاجر كدالن وكي فقر كفقير كدالن ومدحذي بدالن ودتكي عذاب دالن قف نست أدونك الرحيس وإيجي على أرنا يمجرى ورمجرى مجرو أولها عناء أول كده وتعب وتعب قفوا لا باتنجر كلا أفرتنجر كبالي ولا باتن كسنو قف صاد دمير كوش قشت تعب وآخرها فنا آخر كده نوع دماد أما أذار دمن أما أذو هاي سكاتي كاسعون حلالها حساب حلال تيده كوكو سوق شنو وحساب حساب بعد بطل له أقوم حلال حد كوكو تمادو مالك قيامها والله ويدين قفكا ثم لا تسألن يومئذ عن النعيم من ماله فيما أنفقه وفيما وأين اكتسبه بنبي يقول حديث معني سوحا حوله هل كي كسوا قلنا ولا ويدين يا قفك مؤمن كا هل كوكب حين قفك ولا ويدين دونا أولها وحده حلالها حساب حلال بكو كسوا قش ولا حس حسابك ضبطها اللي أقول حرام تيدنا وعقوبة ضبط سوحة والله قول عقابي من افتقر فيها حزن بودي نك أدوك دوش هذا فقري إيه باهي لا سود رجسته أمور جودا فقير كأمور جونا يا ومن استغني فيها افتتن بودي نك أدوك دوش هذا هنتي دقالة إلى هاي كسي يينا أسأكنا في النضب كجرا يروق مصحة عجيبهم بكجرا يولول يول بهار يسترس وودنك سرقي لعقته ما يكاد من شغدا دمي هوس ب ودعي دولار كيبا كعي دولار كيبا دعي سبح والله بان كنت اجي واجي لعق ما حيت الله بورن مروق مروق بكجرا كاسنا مروق ينحدن ننتاجر مال قبينا هبين كي مصيح ده نكاس وحكوس هذا كنين لكن واش مان كيس الباب كوي العليا واش مان بترى هذا صوما سكورتي حارس بوابك مركو إريد دحرو أي بابور تصو وذا قشو ما شاير الباب كاب أقل لو قسم أي وسكس يحدا ولي بقو خريا سفي عم بوس يحدا قرف قرف نيكا مال قبين كأوريكا مركا حبينكي ما سيحانا يو دوش أسرو كولي أقل وحتى عيال كيسان ميد بقول بقو سمي أي إساقون حق أسرو أقل في عن كدستي وعلي يشنقر من مغلو لكن ما سيحدا نيكا سيحبينكي إما حبوب بكو سيحان إما إربط بكو سيحان سودو هبينك مركا او وريغيو لوانين مال قبين وحساب بو كجرا موقتا حوله سي بو كفكرايا كانو حدنا كفكرايا كانو وشورينيا كانو اريايا كانو سوقرايا هلكا بو حوله كيالين تليفون بو كحدلايا تليفون با اوسو دحايا واخبو كجوابايا سؤالا لا ويدينيا ما سخدو اسكا حدي با دلاشي لكن وحو اركا واش مانكي سي اسكا وردو اسكا خورينايا او يابي هذانا هبين لباد بو دوليمد اسكا خورينايا خر خر عجيب دتك فقرده وعجيب وقت الى الهي او قيبيه نعمته قولدان مال با لسيي لكن راحه ما هيستان قولو waxaad arkaysa fuqara la yiraado oo imiga xanuunka waaga dhaweeyay corona ka soo qaad example waa mithal gaban ma ni sheegi dadka ugu cabsida badnaayay haayeen dali sheega dadka gaaska yar haysta Soomaa gaaska waa kuwa lacagta yar haysta kuwa saa cabsi badan masajidda kuwa ay ku tukadaan ilaahay imiga afka wada xidhan yihiin
fuqarada masaakiinta ee muruqmaalka ee maalintii iska xamaaliinta la yidhaahdo wax korona ka baqay maad aragteen iyaga carmaad aragteen ma jirin waddankan berigaa aad u dhexmaro xamar baan joognay maalmaha adduunku diyaaraduhu kala xidhmayeen markaasaa diyaaradihii aad ku timaadeen way istaageen garoonkii xamarna wuu xidhan yahay Djibouti wuu xidhan tahay halkaa wuu xidhan tahay dhulkaan iska marnay dhulka markaan marayna dadka hay'adaha ku nool ee xoolo dhaqatada ama fuqarada masaakiinta waxa magaalada wareer iyo qaylo iyo buuq dhul baa la xidhay maxay baa la xidhay ka taagan warka maba hayaanba maba hayaanba qaniga ninka maal qabeenka iyo ninka mas maanta madax ahaaye meel fadhiyey labada ugu cabsi badan ee korona ka baqaysa waa labadaas fuqaradu waxba kama baqaan beed faqiir ayidhi maxaa korona waxaan cunnaa laanahay buu yidhi waxaan cunnaaba laanahay buu yidhi korona haddii alla arki lahaa waaban cuni lahayn buu yidhi wuu ka baqay ilaahay u qaybiyey moogtaha nicmada kuwan maal baa la siiyey laakiin cabsi baa lagu riday qalbigooda mar walba way baqaan kan waa faqiir ma baqaayaba wuxuu leeyahy maxaa ka baqiya iminka nin lacag yar wato oo meel suuqa dhex maraaya uu cabsoon wuxuu leeyahy balo tuugtu ku dhac laakiin nin xalay aan casheyn oo maanta qadayn oo faqiir ah hadduu tuug dhex maraya muu cabsoonaya ma cabsoonay muxuu leeyahay iyo kaaban baadhan buu leeyahy anigaa waxaa cuna balaba ilaahay sidaasuu markaa bini aadamka ugu qaybiyey nicmadiisa lidaalika ninkan maalqabeenka habeenkii ma seexdo laakiin waashmaankiisu iska seexdaa fikra ninkii wuxuu yihi malaha ninkan wuxuu la seexanaya waa faqriga anna waxaan la seexan lahna waa ghinada soo maaha bal waan eegi isagu markaa jarab ku jarabaya waxaa la yidhi bishaarka wuxuu siin jiray matalan $100 bishii $300 buu uga dhigay bishii uu yeedhay maalintii lacagta la siinayay u yimiday qaada buu kudho warqad buu ugu xidhay warqad buuqshadii buu ugu riday markuu kala furay waa $300 wuxuu yihi lacagta waa ay qaldanteen may kuuma qaldamina waan kuu gartay iska qaada buu ka yidhi halkaa buu iska gashaday miskiinka uu farxay markaa habeenkii buu markaa ninka maalqabeenka wuxuu eegayaa bal ninka inuu seexday ee kalcaw eeg uu dulmaray awal 2 saacaba uu seexanayay laakiin maanta 3 saaca weli waa soo jeedaa ninkii u fadhiya uu eegaa markaasaa uu soo jeedaa haddana 4 saaca buu kor maray wuxuu arkaa ninkii oo xilligaas sii goglanayo sii seexanaya marka uu seexan waayo soo baarigtaa haddana wuxuu dul yimiday meelaha 5 saaco wuxuu arkaa ninka oo go'a huwadayo laakiin hoosta ka dhaqdhaqaaqaya markaaba haddana 6 saaco uu soo maro wuxuu arkaa ninkii oo badhida u fadhiya markaasuna maxaa ku fadhiisiiyey wax kale ima heline lacagtii aad ii biirisay ayaan ilaa iminka ka yar fikirayaa islaanta maxaad ugu dartaa kan kale maxaad siisaa kan waa miskiina maxaad siisaa ciyaalka maxaad u iibisaa maxaad la hadhaa maxaad ku samaysaa waayahay wuxuu iska seexuulahay habeenkii oo dhan ninkii ma seexan waagii indhaha casaaday ninkii waa washman ilaa habeenka inuu jiiftay haydu maalinkiina shaqeeye waagii markuu baryay buu ninkii maalqabeenkiiba u yimiday ninkii indhuhu cascas yihiin oo albaabka furaya oo xidhaya markaasuu yidhi sheef labadaadii $100 ee dheeraadka ahayd iga qaada buu ka yidhi waa tan maxaa dhacay xalay kama seexan buu yidhi cadaab baad ku jirtaan buu yidhi cadaab aniga waxaan haystaa buu yidhi intaa yareed siiso $100 baa masaariiftayda oo dhan waa isku fadhidaa buu yidhi xalay labadaa $100 waan ka jiifan waayo buu yidhi ninkii maalqabeenkii markaa maxaa u baxay waxaan qofka bini aadanka wareerinaysa waa adduyada weeyaan waa meesha culammadu ay yidhaahdaan war hadba intay adduyadu inoo biirto hee walwali walbahaar biyo murug baa inagu biiraysaa hadba inta iimaanka iyo diinta iyo taqwadu ay noo biirtana raaxay noo biiraysa cabdillaahi ibnu cabbaas radiallaahu canhuma ayaa odhan jiray qofka cibaadaysta ee ilaahay xidhiir fiican la yeesha ee salaaddiisu ay hagaagto ee cibaadadiisa ilaahay aqbalo 5 nicmadood baa ilaahay adduunka dusheeda uu ku siiyaa nuurun fi lqalbi buu qalbigiisa ilaahay nuur buu dhex dhigaa wa diyaa'un fi lwaji wejigiisana iftiin baa ka baxa wa quwatan fi lbadani jirhkiisana ilaahay quwad iyo xoog buu geliyaa wasicatan fi rizqi arsaaqadiisana ilaahay baa u waasiciyo u barakeeyaa wa maxabatan fii quluubi lkhalqi khalqigoo dhanna ilaahay qalbigooda kalgacayl baa ilaahay u geliyaa 5taas nicmadood waxaa lagu gaadhaa ee lagu helaa waa xidhiirka ilaahay oo ku adkaada nuurun fi lqalbi qalbiga nuur baa ilaahay kuu gelin allahay noo geliyo allahay na siiya nuurkaas
nurka waa maxay waxa ay culimadu waa basiiro waa indhaha qalbiga ilaahay qofka u furiyo wixii xalaalana wuxuu ku arkaa indhaha wixii xaarana indhaha buu ku arkaa xaq iyo baadilka indhaha qalbigu ku kala arkaa khaaliq iyo makhluuqa farqiga u dhaxay indhaha buu ku arkaa adduunyada gaaban inay gaaban tahay adduunyadu iyo aakhirada weyniga badan la wuxuu ku kala arkaa waa indhaha qalbiga hadii ilaahay nuurka qalbiga uu ku siiyo taciishu calaa bayinatin caddaan baad adduunyada adoo dariiq cad baad maraysaa ma khasaaraysa wadiyaa'un fi lwaji wajigiisana iftiin baa ka baxa buuri iftiin allah inoo iftiimiya wajigeena muminku waa cajiib hadduu lacag xataa haysan ma walwalayo ma walbahaarayo mar kasta wejigiisa waxaad ka arkaysaa farxad iyo bashaashad yaxsabuhum aljaahilu agniyaa min atacafuf waa sifaatkii asxaabta sifaatu saxaaba weeyaan in dadka magaalada madiine ku cusub ee remiiga magaalada madiine yimaada markay arkaan abaa hurayra iyo abuubakar iyo cumar iyo raggaas fuqarada muslimiinta ee muhaajiriinta bashaashadda iyo farxadda wejigooda ka muuqata markay arkaan waxay isleeyihiin wala ninkan nimankani lacagba halkaa joogaan walaakiin ilaahay waxa uu leeyahay may maaha waxa ka iftiimaysa lacage waxay wejigoogu la iftiimayaa waxay leeyihiin tacafuf way dhowrsoon yihiinoo bini aadanka baahidooda uma sheegtaan baahidooda bini aadanka uma sheegtaan way qarsadaan habeenkii bay ilaahay u sheegtaan habeenkii saacadaha dadku ay hurdaan bay kacaan yidhi ya allah baahidaasaan qabaa isii ya allah ubadkii baan garan lahaa ii hagaaji ya allah nolosha ciriiri igu noqotay ii waasici ya allah inaan kuu dhowaadaan rabaayo ilaahu albaabkan kuu soo maraya ii fur ya allah raxmadaada waan u baahanahay ii naxariiso ya allah hooyaa iga bugtay ii caafi saacadahee saacadaha rabbul caalamiinku samada adduunyada uu imanaayo uu leeyahay yaa waxay weydiisanaya han siiye ayaa toobadkeena toobaddiisa han aqbale ayaa dembi dhaaf doonaya dembigiisa han dhaafe saacadaha haddaan kacnoon baahideenna ilaahay u sheeganno ilaahay baahideenna isaga inoo daboolaya diyaa'un fi lwajhi wasixatan waquwatan fi lbadani buu yihi ibn cabaas cibaadada markaad maqaamki la doonayo uu qofku ka gaadho waxaa ilaahay siiyaa buu yidhi jirhkiisa ilaahay quwad buu geliyaa caqligiisa quwad baa ilaahay gelin fahmadiisaa ilaahay quwad gelin jirhkiisaa ilaahay quwad gelin waxaad arkaysaa boqol jir boqol iyo labaatan jir qur-aanka ku akhrisanaya bilaa nadaarad okiyaalaa tidhahdaan soo ma boqol jir baad arkaysaa habeenkii kaa horkacaya salaata leylka salaada kaaga soo horeynaya shaqaynaya ummadda u khidmaynaya wasicatan fi risqi buu yihi arsaaqadana waa loo waasicin buu yidhi imika innaku arsaaqada inaan laynoo waasiciyo waan jecelnahay soo maa soo ma asbaabta arsaaqada lagu waasiciyo ma taqaanaa waa cibaadada ilaahay adkayso un xidhiirka adiga ilaahay niga dhexeeya un adkay bas wamaxabatan fii quluubi alkhalqi khalqigoo dhanna ilaahay kalgacaylu qalbigooda kuu dhigi muminka waa la jecel yahay lianna ilaahay baa jeclaaday ilaahay buu raalli geliyey ilaahay buu jeclaaday ilaahay buu ammaanay ilaahay buu u dhowaaday goonka ilaahay baa ka taliya markaa idaa xaba allahu cabdan naadaa jibriil calayhi salaam innii uxibu fulaanan fayuxibuhu jibriilu calayhi salaam uma yunaadi fii ahli asamaa ina allaha axaba fulaanan faaxibuuhu fayuxibuhu ahlu samaa uma tuudacu lahu lqubuula fi lardi buu nebigu yidhi ilaahay addoon markuu raalli ka noqdo jeclaado jibriil buu u yeedhi uu leeyahay hebel hebel waa jeclaado raalli baa ka noqdee jeclow jibriil baa jeclaan buu nebigu yidhi jibriilna malaa'igtoo dhan buu ku amrayaa uu leeyahay addoonka ilaahay baa raalli ka noqdo jeclaade jeclaada khalqiga samada ku nool oo dhan baa jeclaanaya uma qabuuliyadda arlada imanaysa qabuulku waa maxay khalqiga adduunka joogo dhan baa ilaahay u sakhiru ilaahay jeclaysiin sirta nolosha waxa weeyaan allihii ku abuuray xidhiir fiican la yeelo inagu dad badan sirta nolosha lacag bay ka raadiyaan shaqay ka raadiyaan dhoof bay ka raadiyaan tacliim bay ka raadiyaan qabiil bay ka raadiyaan masab bay ka raadiyaan may maaha sirta nolosha haddaadoon inaad heshid maftaaxeyga waa ilaahay xidhiir fiican la yeelo biqadri khawfaka min allah yahaabu lkhalqu minka buu yidhi sulaymaan wuxuu yidhi wabiqadri xubuka lilaahi caza wajal biqadri xubuka lilaahi yuxibuka alkhalq
وبقدر اشغالك بأمر الله يشتغل الخلق بأمرك حد بين تذاذيك إلهي أد جعلاته أي مخلوقنا كجعلانا يا حد بين تذاذي أدك وأد كبغضه أي مخلوقنا أدك كاهي بيسنا يا حد بين تذاذي طاعة ديسي دين ديسا أد نفت هذا كم مشغول سيد أي مخلوقك كلنا باهد هذا الله دور باهد هذا كودة بولا يا من كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته ولا الكاغا مسلم كامر كادو غرغاري سيد إذ غرغار كيسا أد كم مغان تهينا أدقنا غرغار كاغا إلهي باكوكو مغان أوقو أول فرس ولا الكاغا مسلم كا إسلام نمدو نقاد حيسا دو غرغاري سا وذ إلهي أجر كاغا دوني سا وادو خدمي سي وحما دو قابتي وادو شفاعات قادي إرقا دو نغطي إرقو يا وادو الله سعوتو واد راعدي مال بادو راعدي مراد كيسي سادو لا سوقو ميسو أدقنا باهدا دي إلهي باكو دبولي أوقو marka sirta nolosha waxa weeyaan ilaahay azza wa jalla xidid fiican la yeelano qalbiga wuxuu ku raaxaystaa waa ilaahay dhikrigiisa khalqagu waxa ilaahay kuugu saqiraya waa ilaahay taacadiisa waxa qalbigaadu ku nuuraya waa ilaahay dhikrigiisa waxa arsaaqada lagu waasiya waa ilaahay taacadiisa waxa maaratanay nolosha caafimaadka aad ku heshaa waa ilaahay taacadiisa ibada inakum anta waxa u haysana dad badan u haystaan cibaadadan islaamnimadu iyo diintu noogu yeereeyso haday soo tahay haday salaad tahay haday xaj tahay haday zakat tahay haday diin laga shaqeeyo tahay haday diin dadka la baro tahay haday diin la barto tahay haday xijaabi asr la qaato ay tahay waxaan u haysanaa cibaadadu in aakhira wax tarkeedu ka bilaamayo may adduyadana joogto noloshaada yare gaaban waxay ku hagaagaysaa waa ilaahay taacadiisa حدد في عن لي الله بس إلى حين إنك أوباه جزاك الله خير شيخ الله إلى حين إنك أوباه كن لي كما أريد أكون لك كما تريد كتاب طريق الهجرتين إمام ابن قيم الجوزي رحمه الله قصده حكشي نبي الله موسى عليه السلام مركو نبي شعيب أرقى أجري نلوح أرقى كن راعي مارك تاني ييجي درواق كبا ذنيحي أرقى مركا للراعي أنا لما جيف سنكرو قيلي الله ذا مركا للراعي والله جيف سنكرا لكن أرجروهم جيف سكر وايا دعوة يا كذا فيسا رواجا يا كذا موسى عليه السلام ود على مركا لأن جيت به أصفر استقبال لسقو دالن بين أنا وقب بقى يا رواجا إنه حولها كذا تو كذا فو أي يرجيف سدي بل يرجيف سدي هردي بل تكتي مرد مو مركا نبي موسى وبرا رجعي وش يسيب وعي وش لأول موسى تمكت مركا سو أرجع بده حميدا وحو أرك رواجا وش نبي موسى هيسا عليه السلام oo ariga neefka baal martaba u soo weecinayo ku soo celinaya markaasu nabi muuse yaabu sidaa u eegay waa dhurwaagu ariga uga baqayba u soo ilaalinaya markaas la dhaw la haatif dhawaaq buu maqlo lagu yiri kulli kama uridu akunu laka kama turid ya muusa sidaa anigu aan doonaya haddii yeel ii yeesho sidaa adigu aad rabtana anaga ku yeelayna ba ilaahay ku yiri sidaa rabbi doonayo hadaan yeelo sidaa inaku doonayna ilaahay noo yeelo dad badan baa kula noloshaan maanta fahmi laanahay nolosha haddaad cibaadada ka dayi weyda macaankeega ma fahmi karaysid waad wareeri waad dawakhi adoo wareersana malakal mowtka ku imana ogow laakiin haddii xidhiidhka ilaahay aan adkaysano oon iimaanka islaamnimada salaada cibaadada diinteennu ay naga noqoto maaragtaane dhaqan oo aysan naga noqon dhagaysi keliya oo diintu dhaqan ay naga noqoto waxaad arkaysaan adduunka dusheedaan janno ku galana janno dadka adduunka ku nool baleen waaba afar qayboodba waa imisa afar qaybta koowaad waa nin adduunka dusheeda inta la joogo jannu ku jira maalintuu dhintana laakiin naar buu galayaa kow ka labaad adduunka inta la joogo cadaab buu ku jiraa maalintuu dhintana cadaabkii weynaa buu galayaa laba ka saddexaad adduunka inta la joogo cadaab buu ku jiraa cadaab ayuu ku jiraa laakiin markuu dhinta jannu galayaa ka afraad
adduunka intuu jooga janno ku jiraa, maalintuu dhintana jannadii weyneyd buu galayaa. Dadka adduunka ku noolaaba afartaaba. Si kale haddaan u dhigo, mid waxa weeyaan waa janno janno ku sug, mid waxa weeyaan waa cadaab cadaab ku sug, midna waxa weeyaan waa cadaab janno ku sug, midna waxa weeyaan waa janno cadaab ku sug. Laba gaaladay khusaysaa, labana muslimiintay khusaysaa. Labada gaaladan horta inii macneyn yahay dhageysta, waa gaal weeyaan, laakiin tharwa Ilaahay siiyey, dhaqaala Ilaahay siiyey, hanti buu leeyahay. Oo gaalnimada waxa u dheer waa hanti. Gaalkaasi adduunka dusheeda jannadiisii buu ku jiraa, maalintuu dhintana cadaabkii weynaabuu ku dhacaya. Addunyaa sijnul mu'min wa jannatul kaafir. Say janna adduunyadu ugu tahay kaafirka, waa kaafirka hantiilaha. Laana jannadiisu waa maxay? Halkan adduunka intuu jooga wuxuu doonuu samayn? Aba ka xaaraan ma? Waxa uu doonuu cuni, waxa uu doonuu cabbi, waxa uu doonuu daawan, meeshuu doonuu mari, suu doonuu u fuuli, suu doonuu u socon, ciduu doonuu u tegi. Wax haba yaraatee soo joojinaya oo qabanaya haba yaraatee ma jiro. Shahwadiisa adduunka dusheeda ku gudanaya kaas. Marka jannadiisi halkan weeyaan isaga. Bimacna shahwaadkiisii adduunka dusheeda ku gudanaya weeyaan. Waxa uu doonuu samayn, waxa uu doonuu cuni, waxa uu doonuu cabbi, dharkuu doonuu xidhan, suu doonuu timaha u xiiran, meeshuu doonuu tegi, waxa uu doonuu fuuli, siduu doonuu u hadli. Halkan weeyaan jannadiisi isaga. Laakiin maalintuu dhinta maxaa u dambaysaa? Maxaa u dambaysaa? Dharhum ya'kuluu wayatamattacuu wayulhihimu lamalu fasawfa yaclamuuna baa Ilaahay yidhi. Gaalada ha cuneen baa Ilaahay yidhi. Iska dhaaf, ha iska cunaan, oo ha iska tuntaan, oo ha iska raaxaystaan, oo hididiladuna ha dagto. Hididiladu waa maxay? Waxaabaan samaynay, waxaabaan samayn doonaa, waxaabaan gaadhnay, waxaabaan soo wadnaa, kolba cilmi baan gaadhnay, macluumaad kalaan keenaynaa, horumar baan adduunka ku soo biirinaynaa, Ilaahay baa laylow siinayaa. Laakiin waxaa Ilaahay yidhi gadaal dambeysa ogaan doonaan baa Ilaahay yidhi. Afara'ayta in matacnaahum siniin ثم جاءهم ما كانوا يوعدون ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون كورن با نبي محمد لقول ايه هاي هدانا دون قدو شهدان يرغو رحينا كواس قدمنا وحي الله يبو هاي اكوي مادو غيري دي ما كوي مانا سوقف اجاشي با كو دينين دينا محا كوي حيقا تمتعي الدون قدو شهدان كسو راحيستين هذا وحبه وما ترين با إلهي وإن الله بدون كم لبثتم في الأرض عدد سنين قالوا لبثنا يوما أو بعد يوم فاسأل العادين قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون بنك قيامة مركز سوء تاقام بل لو يدين لو أرندونا أرلا لدو شهد إمسا تكسو نقاتين مركابي أرندونا المالين أما مالين بركين أو يتمتعي أدونك كسو تمتعين كرسو رحيستين مجرو مركا قال كثر وضا حيستا إهنتي لها بمعنى جنة دي سوى هلكا جنة اللو جيدة وامحي شهوات دي سوى هلكا نكو بدنيا وحو دورونا وحن نفس دي سوى أي دون تؤردن halkan uu marka ugu sameynaya markuu halkan ku dhameystana waxa Ilaahay dhifa suufa yaclamuuna marka u dambeysa. Taasi waa kaas. Gaalka labaad waa gaalke, waa gaalka faqiirka, waa gaal laakiin gaalnimadiisa faqri baa u dheero. Derbi jiif weeyaan meelahaabuu khabriga intuu cabuu derbiyada ku dhaca. Adduunka dusheedii sidan uu ku yahay cadaab buu ku jiraa, aakhira markuu tagana cadaabkii weynaa buu gali, walciyaadu billaah. حديث وحاجر فإن أشقى الأشقياء من اجتمع عليه فقر الدنيا وعذاب الآخرة في شعب الإمام بقشة إمام بيهقي رحمه الله داتك أدونك الصومري كأوغو خسارة حضرني وحويان إيه قبضني وحويان وأنك أدونك دوشي هذا فقر كوها ليلي آخرنا عذابتي آخر الله قطور والعياذ بالله لا بدك له مسلمين تخسيان ومد ومد adduunka dusheena cadaab buu ku jiraa, laakiin markuu aakhira tago insha allah jannu gali, ilaahay raxmadiisa ka quusan mayno. Waa muslim adduunka dusheeda islaamnimada kuma dhaqmo, macsi buu iskaga jiraa, qaflad buu ku jiraa, diinta dhinac uu ka haystaa, dhinacna diinta kama haysto. Adduunka dusheeda cadaab buu ku jiraa,
waxa maanta adduunka dhiig daadan oo dhiig islaamka haddaan maanta lahaa innaga dalkeenna soomaaliya ayn ka soo jeedna kulligeen la kulligeen soomaaliya baan iska wadanahe waa dad isku caqiida ah isku luqo ah isku madhab ah isku diin ah isku dal ah waa qowm keliya ku nool waddankeenna waddankan imse qabiil baa ku nool imse umadood baa ku nool yaa sheekh dhowri afartan sooma wax qabiil isku leynaya maad aragteen may limaada inagoo muslimiin waa shahaadanina qabyaalo iskugu dhammayna oo meel walba aad ka maqlaysaa mar walba meel dagaal baa ka dhacay oo yaa islaynaya reexa diyay reeqa faa islaynaya ma sabab waa tarku diin weeyaan maadaama diinta sidii la doonaya aan u qabsan weynay cadaabkii adduunka ku jirnay ogaada cadaabkii adduunka ku jirnaa in dad muslimiina oo ashahaadanaya dhiiggooda ay isxalaalshadaan ay isdhacaan oo ay isboobaan oo ay isku xadgudbaan oo isxasdaan oo isxantaan oo isdhammeeyaan oo qofka kale dhiiggiisa u xalaashado maxaa keenaya waxaa keenaya waxa weeyaan waa godobta diinta islaamka laga gala lagu dhaqmi waayey markii diintii la baran waayey la isku xukumi waayey laga shaqayni waayey lagu dhaqmi waayey la isku xidhiidhini waayey ilaahay jalla wacala muxuu sameeyey marka quluubteenii baa ilaahay markaas ku dhiftay oo inika arkaya waddankan dhowr iyo afartan qoomiyadood baa inagula nool qolo la hadlaysa ma jirto nabad baa lagu wada nool yahay innakiina nabad baa ku wada nool lah nabad baa kula nool lah oon arsaaqad ku haysanaa ood amni ku haysanaa oon diinteennii si xorriyada aan ugu haysanaa waddankeennii aan ka soo jeednayna ayadoo dadkeennu boqolkii boqol muslim isku afkeliya ay wada yihiinna cadaab baa ku socdo cadaabkaas waa qabiil qabiilku waa nuuc min alcadaab weeyaan laa tarjicuu bacdii kufaara yadribu bacdukum riqaaba bacdin buu nebigu yihi aniga dabadee gaalnimo dib ha ugu noqonina buu rasuulku yidhi badhbabarkiina kale uu qoorta ka jaro oo dhiiggiina isxalaashataan haddaad aragto ummad islaam u nisbo sheeganaysa oo ninba ninka kale dhiiggiisa u xalaashaday xadiiska waxau nebigu sheegayaa islaamnimo maaha waxaas gaalnimadii baa dib loogu noqday jaahiliyadii ogaada cadaabka marka muslimiinta diinta aanan ku dhaqmin ay ku jiraan dagaalka qabiilka ka mid a qaxootiga ka mid a qaxa ayaa ka mid a ummadda sideedda albaaba jahannama loo furay ee dhulkaa gaalada usii socota ayaa ka mid a waa cadaab nuuc min alcadaab inuu muslimku yidhaahda maanta dhulka islaamka nabadi ma taallo oo tacliini ma taallo oo dhakhtar fiican ma le oo nabadgelyo ma taallo oo arsaaqad ma taallo aye arsaaqadda ilaahay baa haya walaakiin isagu wuxuu yidhi arsaaqadda yurub bay taallaa amniga ilaahay baa haya walaakiin isagu wuxuu yidhi nabadgelyada yurub bay taallaa caafimaadka ilaahay baa haya laakiin isagu wuxuu yidhi caafimaadka wuxuu yaallaa yurub iyo maraykan buu yaallaa wixii ilaahay lahaa ayaad u nisbaysa soomaha dad kale waa wuxuu ilaahay kaa bada marka adiga dadkeennii inaga baxay ee dhulkeenna ka baxay dhulkaa wada u baxay oo dhan maanta waxaan odhan karaa boqolkii siddeetan ama toddobaatan mujtamacii inaga tagay way ku daayeen ogaada in yar baa ka nool maanta in yar baa damiir leh oo dadnimadii iyo diintoodii sii haysata shalay mu'tamarkii dhammaaday culimmadu ay soo gabagabeeyeen ayaan dhallinyar ka timid ee minnesota ka yimaadeen iyagoo dhowr ah markaasa aniga iyo sheekh cabdirashiid ayay u yimaadeen oo markaabay maskiid nagula tukadeen way noo warrameen marka ani 2004 bay ugu dambaysay qaaraddaas waxay yidhaahdeen bariga aad timaadeen waan maqalay dadku way ficinaayeen oo muslimiin bay ahaayeen oo dadku masaajidda u badnaayeen laakiin maanta xagga kale beerta loo batay xagga beerta ma taqaanaan xagga balwadda iyo khamriga iyo fisqiga loo batay bay yidhaahdeen ee noo soo gurmada noo kaalaya waa dhallinyar waliba qaarkood halkaa bay ku dhasheen dhulka gaalada oo muslimiintu ay ku siiyaacaan waa cadaaba ogow maaha raxmad marka muslimka diinta aanan ku dhaqmaynin adduunka dusheeda cadaab buu ku jiraa laakiin aakhira markuu tago arrinkiisu ilaahay buu hor yaallaa in shaaa cadabahu hadduu doonana ilaahay waa cadaabi hadduu doona ilaahay waa u naxariisan taasi waa baabka ilaahay bay u taallaa laakiin ka afraad baan u socdaa io dhegaysta waa kee waa mid adduunka dusheeda janno ayuu ku jiraa markuu dhintana jannadii weyneyd buu galayaa waa kee waa muslim mu'mina
oo adduunka dusheeda ilaahay sharcigiisa ku dhaqmaya oo diinta ilaahay ka shaqeynaya oo diinta ilaahay ku dhaqmay oo ummadda baraya diinta oo diinta noloshiisa ay ka muuqato muslimkaasi adduunka dusheeda wuxuu ku jiraa janno maalintuu dhintana jannadii weyneed buu geli doonaa insha allah dhahda yaa uu diyaara janno janno ku sugin u helo insha allah dhahda janno janno ku sug ilaahay hayna siiyo ibraahim al-adham raxmatullaahi calayh ayaa laga sheegay isagoo saddex maalmood aan cunto cunin ayuu odhan jiray low yaclam almuluuku wa abnaa'uhum maa naxnu fiihi la jaaladuuna bisuyuuf waa nin saddex maalmood cunto aanan helin oo aanan cunin oo masaajid iska ictikaafsan mar ummaddu cilmiga baraa mar isagaa culimmada wax ka barta mar ilaahay buu baryaa mar dadku ilaahay xaggiisa ugu yeedhaa saddex maalmoodna waa qatan yahay waxa uuna leeyahay dhegayso boqorada iyo wiilashoodu nolosha aan ku jiro hadday ogaan lahaayeen seef bay kaga qaadan lahaayeen buu ama jadal macaanka aan dareemayo raaxada meesha laga raaxaysto maaha dhar fiican oo jirka loo xidho aqal fiican oo la dhisto gaadhi cad oo la wato magaasaan weyn oo la furto may raaxadu waxa weeyaan waa qalbiga waa qalbiga qalbigan oo ilaahay jalla wacala ku tacalluqma ood garataa waxa adduunyada ka dhacay oo dhan waa qadar ilaahay adigana wixii ilaahay kuu qadaray mooyaane wax kale kugu dhici maayaan wixii ilaahay kuu qoray mooyaane wax kale heli maysid waa inaad garataa ilaahay jalla wacala qof kastoo adduunka jooga wixii ilaahay u qadaray buu helaya wax kale heli maayo marka janno janno allah inooga dhiga adduunka janno janno ku sugi insha allah dhahda bilaal alxabashi radiallahu canhu ardaah markuu dhimanayay xaaskiisu ku dul baroortay ku tiri waa xasrataa markaasuu indhaha kala qaaday naa maxaad leedahay waa dumar iska qalbi jilicsan oo markaa waa iska baroortay naa baroortan iyo baroor diiqdan iska dhaafo waxaa tidhaahdaa waa farxataa maanta waa farxad iyo dhabuu yidhi markaasay ku tiri maxaa ku farxa waa adigoo iga dhimanaya sakaraadkii baad wuxuu ihi qadan nalqa alaxiba muxammadan wasaxba anigu barito leh qofkaan la kulmi ma taqaanaa muxammad calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii baan la kulmayaa buu ka yidhi kuwa faraxsan bay adduunka ka baxayeen oo dhimanayeen laana noloshan adduunyada iyagu may dayicine waa ka faa'iidaysteen kumay ciyaarine ilaahay bay ku garteen kumay shahwaadkooga kumay raacine axkaamta ayay raaceen adduunyada may camirine aakhiraday camirteen aakhiradii markay hagaagsadeen noloshii adduunyaduna way sii hagaagtay markaas innagoo maanta waxaan isku daynay inaan adduunyada dhisno oon qurxinno waan dhisnay haddana dadkii maanta raaxo ma hayaan qof kasta waa calacalayaa maanta fa ilaahay jalla wacala hanu soo noqonno han toobad keenno khaasatan dhulkana ilaahay baana keenay anigu abad ku dhaldhalateen baan u malayn intiina badaneh ilaahay baa dhulkana ina makansiyo ina dejiyo soo maaha soo maaha inde amni baan ku haysanaa arsaaqad baad ku haysataan diin baad ku haysataan dacwad baad ku haysataan nabadgelyaad ku haysataan soo maaha inde haddaba asbaabta waxaasoo nicmada ay noogu daaimaysa waa maxay qur-aanka ilaahay ku sheegay alladiina in makannaahum fi lard aqaamu salaata wa aatu zakaa وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور با إلهي تبارك وتعالى كو دولك أن مكنسين دولك أن دجنو أسباب دولك أي كم مكنسدان وحا كمدا صلاة دي أغان با إلهي هذه دولك لا أتكت مدي نوال بوانوغنا نوال بميل بوكي مدي وقبل لدن وحا كيما نكيني يدي نكوية الله سومالي دو إلهي دهي ama dalkii baa laga yaabaa in laga yimido loo shaqo yimid halkan haddii ilaahay dhulkanina keenay oo dadka dhulkan joogana ma aragtaane ay dhib inoo geysan oo nabad iyo barwaaqo aan kula noolnahay waxaa la doonayaa xaq baa laynagu leeyahay ilaahay ina abuuro xaqiisa han ilaalino oo innagu ka muslim ahaan qof bilaa salaad ayaa dadkeenna lagu arkin qoys walba qof bilaa salaad ayaa lagu arkin aqaamu salaata baa ilaahay salaaday oogaan salaaday oogaan bimacnaa isaguna waa tukanayaa weeyaan
awqaadeedii buu ilaalinayaa, aqoonteedii buu leeyahay. Dadka kalena waa u yeedhaaday, wuxuu yidhaahdaa salaada ha tukanayna Maria. Wa aatu zakaata, zakadana way bixiyaan buu ilaahay yidhi. Maalqabeenadeennan haddaad muslimiinta inagula nool magaaladana fuqarada, ducafada, masaakiinta ee mustaxiqiinta uwa zakada, haddii zakada la siin lahaa qof baahan oo miskiin oo faqiira lagu maarkeen, laana tiradiin uma badno. Muslim kastoo magaalada ku nool waxa uu noqon lahaa qani buu noqon lahaa, baahi bini aadan ka kaaftoomay buu noqon lahaa oo sharaf leh. Wa amaruu bilmacruuf, dadkii wanaagga farayaa, dadkii dadkan adla nooshihiin. Rasuul macruuf ibni cabaas wuxuu yidhi waa towxiidka, dadka laa ilaaha illa allah baa loogu yeedhayaa, dadka islaamnimada la gaadhsiinayaa, dadka waxaa la gaadhsiinayaa towxiidka loogu yeedhayaa, wixii wanaag ee sharciguna faray baa la farayaa. Waraasul munkarna waa maxay? Yanhawna cani lmunkar, waa maxay munkarka dadka ka reebaysaan? Waxaa la yidhi raasul munkarna waa shirkiga, waa gaalnimada, kufriga iyo gaalnimadan ummadda waan ugu digaynaa. Leedhahay ka daayo, ka toobadgan, ilaahay uga soo noqda. Walilaahi caaqibatu lumuur, afartaa khasladood bay culimmadu leeyihiin, waa asbaaba tamkiin weeyaan. Xataa hadday dhacdo dowladdu inay noqoto dowlad islaami oo shareecada islaamka dabaqaysa, dacwaddu istaagi mayso, bal muslimiintu waa inay dacwadda ka shaqeeyaan. Wanaag faridda iyo xuma kareebidda waa inay shaqada noqoto shaqo joogta oo dowladduna ka shaqaynayso oo muslimiinta dhammaana ay ka wada shaqeeyaan. Waa asbaabta dhulka ilaahay nagu makasiinayo, ee dhulka ilaahay nagu dejiyo, ee ku barakoobayno, ee amniguna ku siyaadaayo, ee barwaaqaduna xagga samada ee dhulkaba ilaahay nooga keenayo. Ibraahim al-Khaliil calayhi salaam markuu haajaro soo qaaday Ismaaciil, ee uu ka keenay Quds Shariif, ilaahay ay noo horeeye, uu afar buuro dhexdooda uu keenay, waa meesha Makka ay ku taallo, oo bilaabaad oo bilaab biyo ah oo wehelna aanan ku haysan. Halkaa markuu keenay buu Jibriil ku yidhi, xaaskaaga dhaadhici, way kuu ka dhaadhiciyay faraskii, ilmaheedana u dhiib, waa u dhiibay baadiyo biyo waxaad u haysaa, si uu siiyey ka noqo buu ku yidhahdo Quds ku noqo. Waa dhul qabow buu ka keenay, oo beero leh, oo camiran, oo qurux badan, oo dooga, oo dadkii ehelkeedoo dhan ay joogaan. Meesha uu keenayna waa Makka, waa afar buuro dhexdood, samada mooyaane xataa dhulka lama arka baa la yidhi. Wahdi lagu dhaadhacayo qofku markuu ku dhaadhaco baa la yidhi, buurihii iminka waa la baabiiyey, berigaa buuraha buu qofku arki jiray, samada mahayna meel kale qofku uma bannaano baa la yidhi. Halkaasaa nebi Ibraahim lagu yidhi, xaaskaaga haajarana dhaadhici, baadiye biyo waxaad wata u siiyo u dhig, ilmaheedana u dhiib, kana noqo adiguyo, hana soo daymoonin, hana la hadlin baa lagu hadday kula hadasho. Uu sii jeestay markiiba haajara hadashay, Ibraahim uu istaagay. Maalka baad nagaga noqotoodna dhigtay annaka, madaxu u ruxay, maxay ka dhigan tahay? Ha weyaan, nacam way fikirtay. Waa nebi, nebigu amar alla mooyaan amar kale kuma socdee, malaha waa la amray dee. Allahu amaraka bihada, halkaa inaad aniga ilmahaygana dhigtood nagaga noqoto, ma ilaahay baa ku amray? Ha, ishaara ila nacam, idan laa yudayacanaa bay ku tiri. Marba haddii amar alla halka aad nagu keentood nagaga tagtay, nama dayacaye asagaa nagu filan iska soco bay ku tiri. Haweeneeda se ilaahay u taqaana ka warrama, haweenkana waxaa la rabaa dadka taariikhdooda dahabka ilaahay uu ka reebay ee xaadiista saxiixa nebigeenu noogaga warramay inaad ku dayataan ood ilaahay ku xidhnaataan, oo mu'minad noqoto gabadhu, gurijoog noqoto, oo dhasheeda diinta ku tarbiyadayso. Ibraahim calayhi salaam markaa u dhaqaaqay khalaas, jabalu abi qubays buurta la yidhaaha markuu gadaasheeda uu ka wareegay oo gartay, xataa hadduu soo daymoodana inuusan arkaynin, ayuu xagga beytka ilaahay soo qaabilay baa la yidhi markaas. Fi suurati Ibraahim waa ka ilaahay qur-aanka ku yidhi, sheekh Aydi, rabbana innii askantu min dhuriyatii biwaadin ghayri dii zarcin cinda baytika almuxaram rabbana liyuqiimu salaah fajcal afidatan min annaasi tahwii ilayhim warzuqhum min athamaraati lacallahum yashkuruun. Halkaa buu ka duceeyey, soo jeestay, yaa allah reerkayga halkaasaan dhigay buu yidhi, halkaa beytkaagii kacbada xajar alaswadka meesha meeshani beytkii ilaahay xurmadda lahaa inay tahay nebiyadoo dhan baa yaqaana. Duufaankii zamankii nebi Nuux adduunyada ka dhacay
ayaa daboolay baa la yidhi wa illa nabi kasto adduunka yimaada baa la yidhi halka uu soo qasan jiray oo ilaahay ugu dhawaan jiray ku soo cibaadaysanayay. Qaarkooda kutubtu waxay dhigaysaa ummadahooga marka la halaago maka intay yimaadaan bay ku cibaadaysanayeen dadna halkaa bay ku dhimanayeen. Ibraahim calayhi salaam wuxuu halkaasaan dhigay haye meeshaas ziraacad male walibana beer male beera male waa dhul kulul oo engegsan biyo male rabbana la yuqiimu salaa ilaaha waxaad ka dhigtaa kuwa qoyska halka aan kaga tagay kuwa salaada ooga ilaahu ka dhig buu yidhi salaada. Salaadu waa diin, salaadu waa cibaara can diin bay culimmadu leeyihiin. Qofka diintiisa meesha laga gartaa waa salaada weeyaan. Salaadu waa asbaab altamkiin. Ibraahim calayhi salaam qoyskiisii waxa ilaahay ka dhigay qoys salaada oogaya dhulkii baa ilaahay dejiyey kana waa ka maka maka noqotay. Marka innakana dhulkan ilaahay baana keene hayaana ku qancin ma aragtaana cibaadada kaliye een culimmadeena han isgarab taagno oo dacwada han isku taagno oo qofka muslimka gabadha muslimada iyo inanka muslimka intuba diintan xilba inaga saarana insha allah inakuna diinta dadaalkayga han u guntano han ka shaqeyno oo dadaalka diintu wax adag maaha. Adigu waxaa laga rabaa gabdhuhuna gabdhaha inay ku dadaalaan raguna ragga inay salaad iyo kheyrka ugu yeedhaan ubadkeena inaan madaarista keenno culimmo ka dhigno oo ubadkeenu inaka ayna dhaamaan. Agaabaadu hadaad diin baranin oo adduunya uun dharaari habeen ka shaqaynaysid ilmahaaga khadka ka weeci khadki hore aad soo martay ka weeciyo xagga sharciga u weeci xaafid ha kuu noqdo caalim ha kuu noqdo nin macalim ha jiraya nin macalin qur-aan buu ahaa carab jaba kuulahaa. Markaasaa ardaydii buu marka alifka u bilaabay ninka carab jabaqada leh ra' ma karo ra' ma karo ra' markuu yidhahda ha tiraadid ba wuxuu yidhahdaa la' markaasuu qoraa ra' buu qorayaa saburadu ku qoraa ra' markaasuu leeyahy tan waa maxay waa ra' dhahada la' dhahada ila isagii la' buu leeyahay ma kare ra'e markaasay ardaydu ma yidhahdeen la' markaasay anu carab jabaqaan qabaaya idhaama oo la' dhahada markaa meel la' unbay yidhahdaan waad fahamtay maanu malayn ubadkeenu inaka hayna dhaamaan siday nagu dhaamayaan xagga cilmiga u weeci culimaan u baahannahay fuqahaa baan u baahannahay muxadisiin baan u baahannahay khutabaa baan u baahannahay ducaad baan u baahannahay haddaad aragta mujtamac diinta baranaya oo masaajidda dhisanaya oo rag iyo haween xagga masaajidka iyo madarasada u yaacaya oo diinta ilaahay dadaalkayga ku lug leh haddaad aragto mujtamacaasi horey u socdaan ogaada haddaad aragta mujtamac dhinaca xiirtay oo gabdhahoogiina surwaal xidheen oo odayadiina maqaaxi fadhiyaan qabyaaladii dalku ku dhimay ka sheekeynayaan waxaad aragtaa mujtamacaasi god buu ku sii dhacayaa god ilaahay buu leeyahay mujtamacaasi. Dadka waddankan aan kula nool lahayna akhlaaq wanaagsan maa tusaynaa insha allah dhahda maxaan tusaynaa limaada akhlaaqda maxaan u yidhi salaada aad tukato ninka gaalku ma arkaayo waayo masjidka ma soo galaayo soonka aad sooman tahay ma arkaayo waa sir soonku addoonka ilaahay buu ka dhexeeyaa zakada aad dhiibayso ma leh isaguyo xaqba uma leh oo dadka muslimiinta u xaq leh ee sinfigii qur-aanku sheegay xajka haddaad tagtana xajka intaan la gaadhina waxaaba taalla meel la yidhaahdo halkaa ma dhaafi karan inaan muslim ahayn tayib arkaana alislaamkii gaaladu midna maba arkayaan laakiin gaalku muxuu arkayaa bal ii sheeg muxuu arkayaa dhaqankeena see ula dhaqmaysaa markaa daad been u sheegta ka waran adoo muslima haddaad ballanta baajisa ka waran adigoo muslima haddaad dadkii agtiisa ku xamata ka waran adigoo muslima haddaad xaqiisa ilaalin weyda ka waran adigoo muslim. Ibraahim al-Adham raxmatullaahi calayh ayaa nin yahuudiya u yimiday baa la yidhi nin oo ay wata welibana markaabuu ku yidhi ibraahim maadaa lagu yidhaa haa anaa la yidhaa buu yidhi su-aal baan ku weydiina ha ka cadhoona ka jawaab adiga iyo aygeygii midkee fadli badan buu ka yidhi nin aada isku diin aad ahayn haddii su-aashaa ku weydiin lahaa ka waran anu waa feedhi lahaa toosadaa ma hadde sheekhi uu fikiray saas uu fikiray aygii buu eegay isagii baa iseegay ninkii buu eegay markaabuu ku yidhi aakhira markaan tagay ilaahay lay hor joojiyo haddii kitaabkayga gacanta midig layga siiyo jannada la ii diro aygaaga maalinta anaa ka fiican buu yidhi laakiin ilaahay kama yeelee banka qiyaama haddii lay joojiyo oo kitaabkayga gacanta bidix layga siiyo naar laygu tuuro maalinka aygaaga iga fadli badan buu ka yidhi
ninkii gaalka uu yaabay wuxuu wallahi akhlaaqdaas waa akhlaaqdii nabiyada buu diinta islaamka rabaa ay ashaada ay qabta buu ku yiri dhaqan ba ummada lagu bedelaa dhaqan akhlaaq akhlaaqdan qofku ma helo illa qofka iimaankiisa iyo diintiisa la dhisan mooyaan lidaalika insha Allah inaan masaajida camirro dacwada iyo diinta ka wada shaqeyno wada niyooda insha Allah oo diinta aan baranay aan maqalay culimadu habeen iyo maalin nagu la hadlayaan inaan dhaqan u bedelayo u diyaar ah ilaahu wuu wafaji dhahada Allah hana nagu anfaco hada wa billahi tawfiq wa sallallahu ala nabiyyina muhammad الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أولا جزاه الله خيرا شيخنا رمتي إلهي سبحانه وتعالى وعبضن بونا حسوسيي مواضيع بضن بو كهض لي ضدكي قرتي فهمي إلهي وافجي الله نقرده جزاه الله خيرا سنة سفر بصوق لي شيخنا أنك أن أدعين إلهي إذن كيس إن شاء الله وتعالى وحلنا الله جل جلاله دعوتي سعد كيس الله بركيه عمل كيس الله خالص كرده إلهي سبحانه وتعالى هدف كولي هي رجدي سي قلبي كيس وحكوها يا الله أسهله في الدنيا والآخرة مرك ولا لي الله إذن بركيه طبعا هدايا بانش مرة رامش يا وأنا جي وحوي رنا كورو أنا هاي وحوي يعني رديان كان هاي هدا شيخ سودويني شيخ انتوح ونوش شيخي إن على مدستو حبت حبت لوقات لوبا هي هاي الشيخ هذا كلمة قدام بيسوق أحد لأخلاقه وكهاد لي دتك سفده وأنا أقسم بكسوها نونان صلاة ما أركان أو زكاة ما أركان وحيابه وأنا أقسمين ما أركان سفاد وأنا أقسم بكوها نونان إن شاء الله تعالى لو قصة كسوق هذا مد ديجا ماذا هاد أنت وريجا إن سعودي مد قفناء أو قال هذا كم ده أيا قول مسلمين أتقين أرين خاص بي أسعودين وإن كلا هاد لا وحاجة تبارك الديجان كاسي ما قيس الشيء جماعي إن قال جن كجفرائها وبحيي إن لغسميو أريمة عامة مساجد تعليم مدارس دول كاسي الدولة ده بحسي وحال سيدات كينان مسلمين تاء مسلمين تي جذو هذا ماشي ويكير جهين واسو خلافين إلى يومنا هذا دول كي والي صوت صدول كمان صار كي مساجد على قدس لها مدارس على قدس لها وأسو خلاف سيهينو دد بار وحير ربان دم خاصة إنه وأذيك سلام قال كي مركا أو مذحينا الجوفنا أها وحقوت تجند اللي يردي أو ديجان كاس كم دها إني ويدستان على مكلا خاصة أي كربين مركا سو حكو يري إذا كسو مسلمين مهذين نعم دول كي عيد السينو أنت عام كل غوطة القلي إلى يبن هذا وكوه شين لأديهن محكمة سرانا أرنتي سأرنتينا إيطالا يدعوذين وحيسوك قارتين محكمة وين مسلمين أتهين سو كتاب كين إذن كما في النولة إن أوحق أن تكتين إلهي سو إذن كما في النولة محاد أسمين ويسين أنا هذا قال بانا هاي لكن قف مسلنا إيسو كوري إن شاء الله وإسلام دونا لكن وحان جعل الله إنا هشيسينو سدح مليين لعقتان ودن كأه آم ديار لأهي إنا نقول سو مساجد أنا قام بلعبه، إذن ككليه هشية، قال ذي أتك توحي لهن حشاد بان وحن أتك نيو وحن كهد لهن يوم ملا أصعن ملا كإيمان جرم وين، هذا قف قال وكليه هاي مسلمات هنا كتاب كين ما أنقطين، أو محكمة دين محاكسة دونتين، مش وين وانا قالوا وين وين هذين واي، يعني مش وا أكتين وحوين بتك هذينه، إنا حكم تنتينه هشيسين إذن كده أنا ربني. لكن مع الأسف الشديد حق سوء دينه كتابك وكتكتين ونقض إلهي كتابك سبحان الله مدل بعض حوية ولا ليال قصة طبعا كرد عدي لنا عاس مراكنك نمبا لن يرى إني أتقين وحكو تلقى لن إني سوء إسلامي أنا دين تأسو قليا ننك وقال كأ وحو ساحب لا يهين للغم عاب إبراهيم وصوماليا مركي دين تلوغو يري مركا سورة إبراهيم صوم مسلمان ها ده إبراهيم أنا يسقى وأبسك الدين أنا هاي ولا صوت محيط هاي إبراهيم متى كان هاي بوي فرين ولي هاي خمرضا نسلعبنا مركز تنشاكي سنة صاحبا أنا هاي ما دام حال كاسي مسلم يجو يرسين إبراهيم ومسلم وأوجه ولا لكن لقن كيس حما إبراهيم
oo sifasad oo salaadi uu ka tagay ayaa waxa sabab u noqotay dhowr qof oo soo islaami lahaa inay ka istaagaan diintii soo gelitaankeeda. Marka ficilkaaga xun dacwo noqona, dacwo ila sharu noqona, ficilkaaga wanaagsan, akhlaaqdaaga wanaagsan, dhaqankaaga wanaagsan wuxuu noqonaa dacwo ila Allah. Hal arin aan ku dardaarmi insha Allahu tacaala oo reer Kenya aan ku dhex arkay inay ka waantoobaan sifa caama waxa weeyaan walaaliyaal guryaha waxaanoo jooga gabdha gaala ah noo wada shaqeeyo way qaaqaawan yihiin waxaan leenahay waa gaalo waxay yihiin ma lahan laakiin gabadhaasi gaalada ah oo madaxeeda uu qaawan yahay dharka oo jirkeeda ku dhegan xiran tahay dembi baa kaa soo gaaray maalin kastood aragto 24 saacan gurigay joogtaa indhahaadu way qabanayaan ilmaheenna markay soo qaan gaaraan 15 ay soo gaaraan waxa ugu horeeyo dembi ku bilaabana waxa weeyaan gabadhaan ajnabida ka ah guriga kula nool waalidiinta way sahladeen oo waxay dhaheen waa gaalo gaal weeytan laa nafcalaha walaa wax faa'iida ay leedahay ma lahan laakiin aday ku fidneynaysaayo cunugaasi yaro 15 jirka ah wuxuu arkaa markuu saan u soo weynaado oo xisaabta u bilaabato gabar gaala ah qaawan u adeegayso waxa weeyaan qadadii iyo qurcadii guriga ugu keenayso qolkiisa hagaajinayso soo galayso maalin kasta wuu daawadaa dembi baa u socdo aabihii guriga lahaa maalin kasta wuu daawadaa ayadoo qaawan dembi baa u socdo aqallil qaliil waxaan arkay nin maqaayad ka furtay Nairobi aad baan ugu farxay gabdha ka shaqeynaya way wada xijaaban yihiin waxaan ku iri maasha allah nio nasiib baa leedahay intaan muslimiin intaad ka heshay markaasu yaa kuwa muslimiin ma ahan laakiin waxaan u daneeyey kastamarka imaanayo inaysan dambaabin shuruudu waxaan ka dhigay inay madaxooda naga dabooshaan soo arrin wanaagsan maahan maadaama ay kuu shaqaynayso oo gurigaasi soo dhaq kula heshiinayso oo musqusha inay dhaqdo kula heshiinayso qada inay kariiso kula heshiinayso waxaad ku amartaa min fadliki intaad shaqada ku jirto dharkan qaadana waa inaad qaadataa isxijaab way ogolaanaysaa diin ahaanba ha u sheegid bal waxaad dhihi kartaa anigu muslim baan ahay gabdhahayga inay isqaawiyaan oo qof kale daawado ma jecli adigana maadaama guriga ka shaqaysid ilmahaygaad ka mid tahay waxaan kula jeclahay cawradaada inaan qof kale uusan daawanin oo maadaama gabar aad tahay qiimo leedahay xijaabanaatidu waxba laga arkin saas awgeeda bisifa kale ugu sheeg lacala allaha jala jalaaluhu an yahdiyaha mar guryaha gabdho qaaqaawaan baanoo joogo waxaan leeyahay arrimahaasi waxa weeyaan fitna aanan la ogeyn weeyaan oo bisuhuula ku socoto maayo maalin baan guri tagay oo gabar oo gurigeeda nagu marti qaaday markaasa anagoo qur-aankii saarayna meesha fadhiiso ee gabadhii gaalada ahayd oo qaawan meesha iska soo dhexgashay shaah bay iska wadaa kacaadatiha yacni guriga se uu maamulin jirtay wax loo sheegay ma laan ogtahay gabadhii kale oon qur-aanka saarayna nala joogtay aad bay u xishootay waxay samaysay garan weysay markaasay dhexday bax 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 ha soo gelin meeshan dadaa joogay dayb wiilashaada qaangaari way joogaan awal wayna noolaayeen maxaa anagkana noogu diiday inay noo soo gasho wiilashaadana raalli uga noqotay inay daawadaan marka arrintaasi insha allahu tacaala waa iga dardaaran biidnillahi tabaaraka wa tacaala dardaaran sheekha noo dhameeyey gadaashiisa in la hadlo wax laga sheeg sheeg ma ahan dardaaranka u dambeeyey waxa weeyaan natamasak bilqur'aan fastamsik biladii uuxiya ilayk innaka calaa siraatin mustaqiim وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون وحاد كبت بادي كرتد إلهي أكوكو جعلانايو إنتان برواق الشيخ أو الشيخ أتكوه لي كرتد وإن أتقبصت إلهي كتاب كيس ذكر أكوكو بضن أكوين إلهي أكوكو دوان كرتد وهو وحويان أن يكون لك ورد يومي ما عليك سيقران كان هذا آخر السيد إن القرآن كدمي أسبوعيا مر إن دمي حوالي تبنكي بري تبنكي عيش مر وإن تلاذا هاي السفر مرا كل أحمر يسد في كتاب الله ما أنت أكله أربعة هديله ويديو كيف حالك مع القرآن وهدات سنجز أخرين جرتي وإن تشكت مشهد مريسي يصور دك وقدم بيسو أطلع هذا إن شاء الله تعالى أنت أنا ساحنين ووردي جوان دمستري دونا أما وردي جوان دمسترتي مرك إخواني نتمسك بالقرآن علمي
wax kasta la bartaa haddii iskuulaha loo batay wax badan baa la sheegsheegaa ilmihii iskuul ay u aadaan mar waliba iskuulka la weyneeyaa waqtigii iskuulka iskuulaha qaatay cabaadka ka yeeray waalidiinta waa diyaabaysa wax kugu qasbay ma lahan waxa weeyaan cunaga 10 jir intuusan gaarin waad ka faa'iideysan kartaa inaad ku shubto kalaamullah waalidkii iyo macalinka haday is heshiiyaan iska warqabaan 10 sano gudahood cunugan quraanka ku xifdin karaa 10 jir haduu gaaro iskuulna uu bilaabi karaa asoo diyaarsan kalaamullah inuu xambaarsan waqtina loo sameeyo lala xifdin karo lala ilaalin karo cilmiga waa marka la laba weeyaan midna marka dhimatid ayuu ka hari shahaadaad doktora waxyaabaha soo qaadatay marka dhimatid gurigaada ayuu ku harayaano in la jeejeexo qof kale wax u tarayaan malahan ama alquraan iyo dhikriga ilaahi subxaanahu wa ta'aala ee quraanka aad baratay oo kala dhimanaysa oo waxa weeyaan qabrigu kulu galaa biidhnaa tabaaraka wa ta'aala maalinta qiyaamana uu ku shafiici marka insha allahu ta'aala cilmiga uu kala yahay english in la barto waa loo baahan yahay carabiga in la barto waa loo baahan yahay luqad kulli in la barto waa loo baahan yahay hadda anigu english baahi weyn saas umaanan qabi jirin laakiin markaan arkay dad muslimiin oo la ii turjumaayo saan rabo iyo waxaan rabaa inaan u sheego inaan la gudbinin markaan arkay ciil ay qabtay inaan english ka barto hadda insha allah waa baran doona ilaahay inuu caawiyo subxaana wa ta'aala wax kale ma aan ku shaqeysan ma ahan inaan daacwada dadka gaarsiiyo laakiin dadan garanayn wax kaana qasan ma lahan maalinta qiyaam ilaahay ku weydiin maayo maxaa u soo baran weysa english english ka daqso baa ka dhacday hadda ka hor ogow in la qosan waa loo baahan yahay marka nimba wuxuu tagay english ka meelaha oo english laga hadlo sayr xamar iska ahaa markaasuu meel aroos buu arkay markaasuu dhahay meeshan maxaa ka jira nin gaalo weydiin wuxuu dhahay meesha maxaa ka jira I don't know dhahay I don't know awal mara uu maqlo ma maqwiligiis maba arkin I don't know uu maqlo marka wuxuu ma I don't know wuxuu maleeyay ninka aroosaa inuu I don't know magaciisa uu yahay haddana maalin kadib wuxuu arkay meed la wado meedkan yaa dhintay maanta uu dhahay haddana I don't know dhahay haddana wuxuu maleeyay magaci uu ogtay Allah Allahu naxariisto I don't know shalay inuu aroosaa maanta uu dhinto marka english iyo luqad waxay muhiim ay leeyihiin aba yaraatay ma jiraan laakiin bi da'wa ila allah wa loo baahan yahay allah idan barakeeyo sheekhan allah barakeeyo da'wada allah noo hoojiyo ilahay waxaan weydiisanaa subhanahu wa ta'ala an ilahay inuu tawfiidana waafajiyo an yajalna du'aat ila allah allahumma ya kariim ya rahiim ya wadud ya samii'a du'a ya man lahu haqqan lil ibad ya man khalaqa fa sawwa wa qaddara fa hada wa akhraja al mar'a allahumma ij'al al qur'an al 'azeem rabi'a qulubina ونور صدورنا وجلاء احزاننا وذهاب همومنا وغمومنا واسقامنا وامراضنا واوجاعنا برحمتك يا ارحم الراحمين رب اغفر وارحم انت خير الراحمين وصلي اللهم وسلم على نبينا محمد كان بغاد الخط بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الهي سبحانه وتعالى كم هدينا culumadaas inoo timid ee khayrka iyo dacwada iyo nicmada inoo keentayna aad iyo aad baan ugu shukriineynaa waxaana insha allahu ilaahay uga baryaynaa in uu miisaankooda khayrka u saaro dembigoodii iyo kii waalidiintoodna ku dhaafo ilaahayna subxaanahu wa tacaala aakhira uu naxariisto adduunyadana ku xifdiyo kuna barakeeyo intaa kadib walaalayaal waxaan u maleeyay in wixii wacdi ahaa iyo wixii waana ahaa iyo wixii talaaha way dhammaatay culimada dhammeeyeen laakiin maxaan maraynaa xabaal iyo ninkeed loo kala teg ma maqa jawaas xabaal iyo ninkeed loo kala teg dacwadii iyo reer Nakuru loo kala teg reer Nakuru intaan oo muslimiina oo weliba laga yaabay in 3 meelood 4 meelood 5 meelood dadka magaalada ku nool ay yihiin magaaladina dacwadeedii farka qodnayn waxooga waxaad moodaa hagarasho inagu jirta marka hagarashada aan dacwada ka bixino dacwada yar iyo weyn rag iyo dumar aan ku dadaalno fariinta iyo amaanada culimada inay maartay inoo dhaafeena aan hirgelino waxa la wixii culimo looga baahnaa innaga culimaha aan qabanno culimada inoo imaatana dardaarankoodii iyo waxa inoo sheegaan aan ka faa'iideysano taasana adduunyada aakhara faa'iideyno ah
intan ruux ee ku jirta caawa laga yaabo kun ruux inaan noqono. Haddii ruuxii hal ruux uu soo islaamiyo, ruuxaad soo islaamaynaysana wax yar baad siin. Afka macaanidiisa haddii uu kugu raaci waayo xataa waxoogaa yar haddaad siiso wuu iska hanuuni biidnillaahi tacaala. Marka xoolaheenna iyo caqligeenna iyo cilmigeenna iyo xikmaddeenna iyo akhlaaqdeenna aan u adeegsanno dacwada iyo wanaagga magaaladeennana aan toosinno. Maalmahan waad ogsoontihiin magaaladeenna waxoogaa waxaan maraynaa calaacal badan baad keentaan. Wiilal jeega xiiran baa imaadeen iyo dad waxoogaa maarata dhallinyaro aan si fiican u soconin baa la arkay iyo waxbaa si aad dahdaan. Haddii intan oo dad wanaagsan baa magaalada ku jirtee ma laba iyo saddex iyo afar iyo shan yaa wax ka qaban weyne. Meesha waxaa ka muuqata waxoogaa mas-uuliyad darri baa inagu jirta. Haddii nin walba meesha uu taagan yahay midka ag taagan uu gacanta qaban lahaa anii maba soo gaadheenba ka iga sii sheeyana ma soo gaadheen. Laakiin waxaa ka muuqata midka waxaa arkahayee ku xiga inuusan dan kalahayn. Kii marka wuu soo dhaafi, kii kalena wuu soo dhaafi. Waxaan idin leeyahay inteennan oo magaalada ku jirta innaga hadda layna halabsan hayaa, laynoo jeedaa in layna bedelo. Maxaa keenay taas? Waxaa keenay markaan wax bedeli weynay, aad dadkii dacwadii la dhex geli weynay, innagaa hadda laynoo jeedaa. Caruurteenniba hadda cabsi ku jirta, haweenkeenniba cabsi ku jira, yacni iyaga inii mabda'oodii laga bedelo. Laakiin maxaa la rabay? Mabda'i fiicnaa innaga aan wadnay inaan dadka ugu bedelno. Maxaa yeelay masun iyo malab yaa isku mid a, innagu malab baan wadnaa, ayaguna waabay iyo sun bay wadaan. Marka suntoodii aan malab ugu bedelno, kharaarkoodiina macaanaan ugu bedelno. Marka insha allahu arrimahaas ay culimmadu sheegeen soo inaan isu kaashanno diyaar uma tihiin? Berri hadda ogaada hadda waxaan dhihi meesha ingaala la yidhaahdo wixii ka dhaaray ingaalan qabsan. Haddaad dhahan caawa diyaar baan nahay, ree ingaala qaylo dambe iyo wiil jaaga xiiran oo dambe laguma arki karo. Maxaa ree ingaala mas-uulka ah, kibaajiye iyo xaggan iyagaa mas-uulka ah, fifteed iyagaa mas-uulka ah, shabab iyo xaggaas iyagaa mas-uulka ah. Haddii wax laga soo sheego qoladan baa buugga lagu qori uun. Marka allah idin barakeeyo culimmadeennii iyo innagoo dhan allah ina barakeeyo. Khayrka aan doonayna allah ina gaadhsiiyo. Dacwada barakadeeda iyo xifdigeeda iyo wanaageedana allah ina siiyo insha allahu. Khayrka aan ku dadaalno, aan isu kaalmaysanno, aan horseed u ahaano, aan ku barakowno, aan isku xifdino, isku ilaalino. Wajazaakumullah khayr insha allah. Walaynoo aadaami kadibna waan tukanaynaa. Marka waa mahadsantahay, jazaakumullah khayr. Wa sallallahu wasallam.